Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee kuraastoodu ay taala degmada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose. Doorashada maanta ka dhacday degmada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay 165 waxaa ku guuleystay Saalim Aliyow Ibro oo horey ugu fadhiyay kursigan kaas oo helay 70 cod. Kursiga labaad ee 161 oo horey ugu fadhiyay Sayid Cali Abdul Qadir Mucallin ayaa maanta waxaa loo doortay Yuusuf Aadan Maxamed kaas oo ka guuleystay musharaxii la tartamayay Cabdullaahi Xuseen Faarax oo helay 7 cod oo kaliya. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu uu yahay 44 waxaa horey ugu fadhiday Safiya Xasan Nuur waxaa samaynta doorashadii ka dhacday degmada Baraawe ku guuleysatay Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod halka Faadumo Xasan Cumar oo la tartamaysay heshay 10 cod oo kaliya isla markaana ay ka heshay ergada beelaha kursi wadaagta ee soo dooranaya kursigaasi. Kursiga afraad oo tirsigiisu yahay 16 waxaa dhowrkiisana ee la soo dhaafay ku fadhiyay Aamiin Sheikh Cusmaan waxaa samaynta doorashadii Baraawe kadib ku guuleystay Xuseen Cali Haaji oo helay 81 cod halka musharaxa uu ka guuleystay Ismaaciil Xuseen Axmedna uu helay 10 cod oo kaliya. Kursiga shanaad ee tirsigiisu yahay 152 waxaa ku fadhiyay Cabdullaahi Cumar Abshir waxaa soo doorashadii Baraawe ku guuleystay oo in oo 4 ee soo socota uu ku fadhiyay xildhibaan ahaan loo doortay Cabdullaahi Axmed Abshir oo helay 83 cod halka musharaxa la tartamayay oo ahaa Axmed Xasan Geedina uu helay 16 cod oo kaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 2aad 2022 waxaa magaalada Baraawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta golaha shacabka ee taala isla magaalada Baraawe. Saakay ilaa imaantadan waqtigan hadlayno waxaa qabanay 7 kursi oo ka mid ah kuraastii in dhawaan aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsami leh ayay noogu qabsantay alxamdulillah. Haddana halkan waxaan u taagannahay inaan natiijadii guud ee doorashadii 7 kursi ee dhacday aan ka warbixino. Kursiga ugu horreeyay Saakay 2 murashax ayaa ku tartantay. Sumad nambarkiisu wuxuu ahaa 165 waxaana ku guuleystay kursigaas Saalim Aliyow Ibro oo helay codad dhan 70 cod halka murashaxii la tartamayay uu helay codad dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad tirsigiisu ay tahay 161 waxaa ku tartamayay 2 murashax waxaa ku guuleystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codad dhan 80 cod halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob Eber 44 waxaa ku tartamayay 2 murashax oo dumar ah ama haween ah waxaa ku guuleysatay Marwo Maryan Maxamed Cali oo heshay codad dhan 73 halka Marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afraad waxaa ku tartamayay 2 murashax oo rag ah waxuuna ahaa sumadiisa Eber 16 waxaa ku guuleystay Madan Xuseen Cali Haaji wuxuuna helay codad dhan 81 cod halka murashaxii la tartamayayna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay murashax Cabdullaahi Abshiru iyo murashax kale Hoob nambarkiisana waa 152 Cabdullaahi Cumar Abshiru wuxuu helay codad dhan 83 cod halka murashaxii la tartamayayna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayay 2 murashax oo rag ah sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151 murashax waxaa ku guuleystay Mudane Cabdullaahi Xuseen Cali wuxuuna helay codad dhan 78 halka murashaxii la tartamayay uu helay codad dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay 2 murashax oo dumar ah kursigaas nambarkiisuna uu yahay golaha shacabka Hoob nambar 153
وعانا كوكو ليستي مروى فرحية محمد عبدي اه شيء عددا سديتا سديت عد حالكا مروى لترتمي سي اه شيء عددا لبي طبعا عد maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa noqonaya maamulka ugu horeeyay ee si rasmi ah u bilaaba doorashada xilibanada golaha shacabka Soomaaliya gaar ahaan deegaan doorashada labaad ku weeyala ee ku xusan heshiisyadii doorashooyinka ee horay ay u gaareen dhinacyada hoggaamiyasha siyaasadda ee Soomaaliya maamulka koonfur galbeed ayaana waxa uu sheegay in si nabad ah ay rajadu tahay inay ku soo ilaato kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada xeebada saaran xeebta badweynta Hindiya ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Baraawe Cabdin Cabdisibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland